خطر أحمد إيدان هو اللي هي تمنشر نلاش القص العضي واللي جات كم عيسان سياحن عافيمات هبين والبوا ودباتي حنون سفي عن أمهد لكرتو مكعي كرتو ما يستعمل كرتو قعمه إذا كم يستاج كرتو لجه إذا دين عسكم الروج كرتو مش يجن كرتو باهيد إذا يهلك حنون يساتونا وح يكون نشهاي نلال آد حنون بدن خطر واللي هي تمنشر لموقال كسدح شركة ورتش آن لهين وحوي أو نلاش كعاوسة هو يديد يو أي يديد وكرين شريبه way ka geeriyoodeen waxa ay ka soo jeeday qoystan yar oo iska daadaweynay daweeyaan ee aan awoodi karin inay saddexda waqti siiyaan cunto ku filan waxa gacanta ku haysa walaasheed ka yar halka aabaheed oo ahnina waxba haysanina suuqa uga raadito wax ay qoodato muqaalka khatra waa mid naxdin gelinaya qof walba arka waxaanu ku booqanay anagoo ah koox wariyeyaal oo weelinaysey urur dhalinyaro oo samafal ah oo lagu magacaabo talasame hoyga ay ka dhigan nooshahay magaalada Hargeysa nolosha khatra ayaa mid aad ku naxdin gelinaysa aabaha khatra dhalay ayaa nooga waramay xaaladda inantiisa ay ku noolayd 16kii sanadood ee ay jirtay inanta yar ilaa iyo maalinkii ay dhalatay ilaa iyo maanta sidaasun bay u bugtay oo taalay dhulka taada imka gaadhay waa 16 sano ayay maraysaa intii waqtigan ka horreysay hooyadeed iyo ayeydeed ayaa noolaa oo imka labaduba way iska daba geeriyoodeen allah uu naxariistay labaduba way iska daba geeriyoodeen ilaa maalinka ilaa maanta sidaasay u taalay gacmaheedu ma shaqeeyaan adimadeedu ma shaqeeyaan ma fadhiisan karayso dhinaca isma rogi karayso xaggaay loo rogo in mooyaane iyadu isma rogi karayso waxa ay siiya ma odhan karayso dee waa qofkaasun iska naftuun ku jirto marka inan yar dhakhtarro waanu geynay waqtiyo ha ay horo ay yarayd baanu geygeyn jiray marka jawaabihii dee ayna siiyeen waxay noqdeen annagu waxba kama qaban karo waddankana waxba lagama qaban karo unbay nagu yidhaahdeen marka anagana talo wax inaga noqotay inaanu iska hayno walow dhakhaatiirtu sheegeen in khatar xaaladeeda oo dalka waxba lagaga qaban karin inay suurtagal tahay in dalka dibadiisa si fudud wax loogaga qabto oo lagu soo nooleeyo dareemayaasha khatar ka dhintay iyo xanuunka diciifiyay haddana khatar ma haysato cid nolosheeda badbaadisa iyo cid dar ilaahay u caawisatoona walaasheenna yare muslimada ahi waxay ummadda muslimiinta uga baahan tahay gargaar iyo in ay badbaadiyaan nolosheeda khatri xataa kama codsan karto walaalaheeda muslimiinta ah inay soo caawiyaan rajada khatra ayaa ah inay maalin uun u istaagto sida qeyrkeedu istaagaan inay gacmaheeda ayaanun wax ku cunto rajada iyo riyada khatra ayaa ah mid ku xidhan walaalaheeda muslimiinta ah oo ay gacan ka hesho booqashada khatra gurigeeda ay ku tageen dhalinyarada samafalka ee caawisa danyartay magaalada Hargeysa ee Talasame ayaa waxay ugu geeyeen khatra iyo qoyskooda raashin iyo xoog alaab ah oo ay ku noolaan karaan waxaan muddo bil ah ka badnayn waa tan mid ka mid ah dhalinyarada Talasame oo ka waramaysa xaalada da khatra en reerkan inan baan noo soo sheegay sida darteed baan ugu nimi en markii aan u nimi reerka marka noloshooda eegno waxaan noloshooda nolol aad u liidateenay tahay aabaa in ma hayaa reer aragteen siduu yahay dhalayna waan wareysanay waxaan weydiinay xaaladda ilmaha yar 16 kaas aanu ilmaha yar jiray ba uliyaal buu aha wuxuu noo sheegay hooyadeed in 5 sano ka hor inay 5 sano xanuunsanayse 2 sano u dambeeyay dhimatay een noloshooda iyo nolol maalmeedkooda halkay ka helaana ay tahay isagu Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibo inuu aanay qootaan mar uu sahlay mar uu waayay basudu noot gabagabadiina waxay dirayaan khatar aabaheed iyo ururka samafalka ee Talasameba fariin codsiya oo ay ku socoto walaalaha muslimiinta ay ku codsanayaan in la badbaadiyo lana soo caawiyo nolosha walaashin khatra ma gacmaha bini'aadamka baa lagu qoodin karaa iyada gacanteedana xitaa sida uguma xuqan karayso haday wax kasta qaniine wallahi ummada muslimka ee day daawanaya waxa ka codsanaya ilaahay de khayr hasiye ilmaha yar ee dhibaataysan halka ay yaalaan in eegtay gargaaraan oo wixii ay u tari karaan de ilaahay iyagana khayr hasiye ay ku tari karaan inay ku soo gargaaraan baan ka codsanaya idinkuna waxaad ummada muslimiinta ee adduunyaha ku kala nool ciday doonaan baha ahaadaan waxa ilmaha yar ku caawin karaan iyo reerka aadka u tabaalaysan waxay ku caawin karaan inay ku caawiyaan ayaan ka codsan lahayn maadaama ay yihiin dad maanta u baahan markay bini'aadamku isu baahan yihiin bay iskarab galaan maanta dadkan idiin baahan yihiin iyo qaar kaloo badanba waa Cali Mahdi Jibriil telefishinka caalamiga ee Kalsa magaalada Hargeysa.